سفيرك سوماليا ايه دلكن كوفر افريكا مدن محمد شيخ ساق ايا بوغشو كتغي غوبها غناصيغا سوماليدو اي كوليدا هاي مغالدا بريتوريا ايه دلكن كوفر افريكا كدي مركي مدحوينها دلك كوفر افريكا سيريال راموبوسا وامر كسو رغي غوبها غناصيغا سفيرك ايا او كورغلاي حالادا غناصتدا iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnayeen ganacsatada Soomaaliyeed safiirka Soomaaliya Abaasada Maxamed Sheekh Isaaq ayaa indhindheeyay waxyaabaha ay iibiyaan ganacsatada Soomaaliyeed si uu u ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta goobaha ganacsiga gudoomiyaha ganacsatada magaalada Pretoria Maxamed Bashir أفاينكا هاقان عصتادا مغالادا سي عبد سلان قليف ديرية مدنمو مامولاها سيف مو كاش أنكيري أمين شيخ أيا حالادا هاقان عصتادا وغور بحيي سفيركا سوماليا سفير وكسود ويننا إن شاء الله وحرجيننا وناقا يو غناعسيقا سوء المدنية هاد عرقتي إنا دولد دادي كل الله عبان دونت دولد ديني أد كل الله عبان دونت إن شاء الله وزارد أرمي هادي بدي إنتا صدن هولها حد جرو يو حساسية يو نبت جل العانت حد موقتنا دولة دين فرق جلين بدن إنه يكون سميسان أبعنا إن شاء الله وسجن عصيان وسي سعده لما أنت نوح نقدر دار معنا جمعها إسقابسنا ونوضع شقينا سفارة هان يكمونيتيان يشعب هان يجن عصيان بقى أت بعد مهسنتين جزاكم الله خير وأنا مهسنتين وأمين شيخ أو كوه الله يا ما جا عكمني جسم وكاشن كيري أوكي على بريتوريا سود أفريكا ما أنت وحنا صوب وغدي سفير كمضاني محمد شيخ iyo waftigiisa oo ku mahadsantiin booqashada wanaagsan baad miireeyguna aad ugu mahadsantaa branchigan aan joogno waxa ka shaqeeya dad dhowr iyo konton ah ka badan waxa kamida dhowr iyo sodon ruux oo South African ama wadanka u dhashay ganacsiga kashankeeriga ee Soomaalidu ay leedahay ee ku yaala Pretoria Johannesburg ee qaybaha kala duwan waa ganacsi waaweyn oo diiwaan gashan canshuurta bixiya kana qayb qaata horumarka wadanka sidoo kale gudoomiyaha jaaliyada maxamed umar warsame talyaani aya isna goobta ka hadlay saacad sifir waxaan kaaga mahadcelinaynaa damqashadaada oo aad jaaliyadu u soo damqatay maadaama xilli adagoo xasaasi lagu jiro lagana yaabo mustaqbalka inaan u baahanno arintan diblomaasiyadda inay soo fargeliso sida hadda dreamiisina quiet ku waxa ay tagshabiyadii shaqo ka jiray haddana meel aan noo fogeyn booba ka bilaawday dukaamada qaar hadda lagu qasban yahay in loo gurmado ambassador markaa kaaga mahadcelinaynaa dareenkaaga ugu dambeyn safiirka Soomaaliya mudane maxamed sheekh isaa ayaa dhankiisa ka mahadceliyay sida wanaagsan oo ay u ganacsanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika isagoo u sheegay ganacsatada in mar walba ay garab taagan yihiin isla markaana ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalkan Koonfur Afrika waxaana sidoo kale safiirka kula taliyay ganacsatada in ay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay madaxweynaha dalka isla markaana ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay dawladda Soomaaliyeedna way ka warheysaa anaga wakiilka ah ee maxay ahayd tole madaxweynaha qaranka iyo dhamaan ayagana waxay aad ugu walwalsan yihiin xaaladda Soomaaliyeed ee soo wajahday ganacsada Soomaaliyeed ee guud ahaan arintan dhaqaalaha iyo bulshada meel walba ay joogaan saameyn weyn ku yeelan doonta sidaad ka dhawaajiseen suuqii dhana istaagan anagana waan aragnaa waxaan tagi doonaa insha Allah location-ada oo ayagana dadka Soomaaliyeed ay joogaan oo ayagana saas oo kale waqtiga waa la qaybsan doonaa marka imaashaheena wuxuu ku dhaarnaa ama ku saabsanaa in aan idin muujino wax la yiraahdo solidarity in aan garabkiina taagannahay oo garabkiina ku taagannahay wax alaal wixii caqabada idin soo wajaha dhinaca dowladnimada idinka soo wajaho idinka soo wajaho dhinaca sharciga laakiin waxaan ku garab istaagaynaa idinkoo ganacsigiina iyo sharcigiina wadankeena si legal intaa ku joogtaan haddana ganacsigiina uu rajisgareysan yahay si legal ku joogaa ganacsanahay inaan maxay ahayd tole dhinaciin istaagno dowladda South African aan la qaybsano aan u sheegno dowladda Soomaaliyeed aan u sheegno Xasan Kaafi Maxamed Shire raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya Pretoria